iyadoo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soolo shalay duqeymo culus ay ka geysteen maamulka Soomaaliland isla markaana duqeymahaasi uu ku geeriyooday Allaah uu naxariistay abwaan jaamac kidi oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaan gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo taraya dhaleeceynta xoogan loo jeedinaya xukuumadda madaxweyne Biixi madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiinta ayaa arintaasii ku tilmaamay waxaana indhaha laga fiirsan karaa isla markaana loo baahan yahay in la maxkamadeeyo xukuumadda madaxweyne Biixi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay geerida abwaan jaamac kidiye ayaa ugu horeen wuxuu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay abwaanka isagoona sheegay in marnaba la aqbali doonin dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood Ra'iisul wasaaraha Xamse ayaa sheegay in Soomaaliland aan marnaba laga aqbali doonin duqeymaha kala joogsiga lahayn ay ka wado magaalada Laascaanood kuwaas oo ku bartilmaameedsanayso dadka raidka oo waxba galabsan dhinaca kale madaxweynaha maamulka goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo isna ka hadlay geerida abwaan jaamac kidiye ayaa sheegay in aan geeridaasi la iskaga hari doonin isla markaana talaabo cad laga qaadi doono xukuumadda madaxweyne Biixi Ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed oo isna ka hadlay geerida abwaan jaamac ayaa ku baaqay in la maxkamadeeyo xukuumadda madaxweyne Biixi isagoona sheegay in dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood uu horseed u yahay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuuna tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay abwaan jaamac kidiye ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isna ka hadlay geerida abwaan jaamac kidiye ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay ka socdaan wax ka baxsan xuquuqda aadanaha kuwaas oo sheegay in aan lagaga baxsan doonin cadaaladda wuxuu sidoo kale madaxweynaha maamulka goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in duqeymaha lala bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka raidka oo waxba galabsan siyaasiinta iyo madaxda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hadlay geerida abwaan jaamac kidiye oo maalintii shalay ahayd duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood uu ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku sugan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Soomaaliland iyadoona halkaasi ay ka dhaceen dagaalo culus waxaana Soomaaliland lagu eedeynayaa in duqeymaha kala joogsiga lahayn ay magaaladaasi ka geysanayso kuwaasi oo ay khasaare xoogan ka soo gaarayaan dadka raidka Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali-Suudaaneed sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen